degmada u fayn ee gobolka Bari waa mid ka mid ah degmooyinka saddexda ah ee laga hirgelinayo doorashada dawladda hoose ee Puntland, taas oo markii ugu horeysay ay codeynayaan dadweynaha. Gobolka Bari guud ahaan waa degmada kaliya ee loo xushay in laga qabto doorashadan qof iyo codka ah oo diiwaangelinteeda dhowaan la daahfuray. Diiwaangelintan doorasho iyo hirgelinteeda ayaa dhabaha u xaaraysa in bulshada degmadan iyo deegaanada hoos yimaada ay soo doortaan dadka ku matalaya maamulka golaha deegaanka. markii ugu horeysay oo aan qaato kaar cod bixin, waxaan rajaynayaa awal waxa dhici jirta in golaha deegaanka degmada marka la dhisayo ama xildhibaanada Puntland ee Soomaaliya la dhisayo, meesha ugu horeysay oo cod bixin kaar laga qaato ay noqoto fayn, noqodona qofkii ugu horeysay seejada aan ka galo, taasoo muujinaysa inaan xaqiiqii aan muwaadinimo Soomaaliyeed iyo Puntlander ahaan aan helo maatay, taasoo ka dhigan inaan wax ku beddelo codkayga. Fayn sanadihii ugu dambeeyay waxa ay horumar ka sameysay kobaca. Waxaa laga hirgeliyay dhismayaal cusub, hoteello, goobo ganacsi, ballaarinta dhismaha cisbitaalka oo hadda qaab iskutashiya lagu dhisayo. Hoteelka Ciid runtii waa hoteelada bilicda wanaagsan ee bilicda ku soo kordhiyay deegaanada Puntland, si gaar ah degmada Ufayn. Hoteelka waxaa la dhisay 10kii bishii oo xariga laga jaray 10kii bishii tobnaad 2020kii. Runtii muddo badan ayuu socday dhismihiisu. Hoteelku wax badan kusoo kordhiyay horumarka oo ah degmada. Kaabayaal aad u waaweyn oo mataqaana dadkii wax baqtir fiican ayuu ku habaqtiray. Haddii noqoto dhanka hurdada, haddii noqoto dhanka shirarka, isagoo kusoo kordhiyay aan kusoo kordhinay hool weyn oo dadku ay ku shiraaneen, oo shirka lagu qabsado, xafladaha lagu qabsado, aroosyada lagu qabsado, waxyaabaha kala duwan ee deegaanka u baahan yahay lagu qabsado. Qiimeyn ahaan, Ufayn waxa ay ka mid tahay degmooyinka wax soo saarka leh ee Puntland, si gaar ah marka loo eego habka ay uga faa'iideysteen bulshada deegaanka khayraadka dabiiciga, gaar ahaan dalagga ku wacan wax soo saarka beeraha. Ilaha burqanaya ee rabbaaniga ah iyo dhul daaqsimeedka ku wanaagsan dhaqashada xoolaha iyo shidaalka faraha badan ee dhex xeegaaga dhulka, isla markaana horey loo sahmiyey, waa tilmaamaha Ufaynta maanta samaynaysa korriimada baaxadda leh. Degmadani waxa ay leedahay xarun caafimaad oo daboosha baahiyaha dhanka caafimaadka ee dhammaan deegaanada ku hareeraysan. Marka laga soo tago adeegyada caafimaad ee laga heli karo, waxaa jira in sidoo kale xaruntan caafimaad lagu daweeyo qaniinyada bahalaha hoose. Shaqayn u qabto way ballaaran yihiin. Koo waxa ka mid ah in hooyada hooyada iyo dhallaanka loogu shaqeeyo, sida hooyada xaamilada ah ee insiga ah, hooyadu markii ay dhasho ilmayaashii in ilmihii keerkiisi la siiyo, in ilmihii talaalkii nutritionkii oo nafaqadiisi iyo hooyada nafaqadeedi labaduba isdul saaran yihiin, in maxay ahay toy loogu shaqeynayo dadka waaweyn oo weliba dadkaas oo ku jiraanin, dadka bahaluhu cunaanin, dadka kasoo dhaca qararka iyo oo iyagana nabarada iyo dhaawacyadu ay soo gaaraanin, walow in beish out patientiga oo dhan oo bukaan socodka oo dhan loogu shaqeeyo. Sidoo kale waxaa ka baxaya laabkii oo qofkii baaritaankiisi iyo xaaladiisii caafimaad lala sii tacaalayo. Keliya waxaa ka maqan referaalka ee degmada Ufayn oo haddana gacanta loogu hayaa qaybtii department-iga qalliinka oo Syrian section-ka, isagana hadda meel fiican buu marayaa oo dhismihii waa noo socdaa. Waxaana ku rajo weynaa insha allah adiga yeerkan dabayaaqadiisa inuu noo hirgalo. Waxaa jidha in deegaanada ku hareereysan oo degmada hoos yimaada iyo kuwa ka baxsanba loo keeno dawada qofka oo bahalku qaniino, bahalka hoose uu qaniino, ani bahal walba ha ahaado, taas oo dawadaas isneega loo soo keenaya bahalaha oo si gaar ah waa nawaaxiga keliya ee isbitaalka keliya ee loo soo aado uu qofkii bahal cunay lagu daweeyo. Dhismahani waxa uu qayb ka yahay dhismayaasha habka iskutashiga bulshada ka soo jeeda deegaankan ay ugu hirgelinayaan degmada Ufayna, waana higsiga bulshada ee ballaarinta adeegyada caafimaadka. Xilligan waa qabyo dhismahani dhammaystirkiisana waxaa ku howlan guddi loo xilsaaray, kaasoo qurba joogta iyo bulshada degmadan wakiil uga ah dhaqaale ururinta iyo dhismihiisa. Haddaan isii warbixin guud isbitaalkan qaybtan hadda joogno, waxaan bilownay sanadkii hore, waxaana dhisay oo gacanta ku haya communitiga bulshada deegaanka, iyadaana ilaa heerkaas soo gaarsiisay. Insha allah waxaan rajaynaa in aanu dhammaystirro. Waana kiis, waana iskutashi ayaa loo dhisay, loo asaasay,
الحمد لله وحن رجعين إني بحب بدن ونقدر بقول دونه وأنا قبيو أنا قب باقية هاي ذها وش أقول له ريم أنا قلة إني جل قب قطان سيدك الوزير ده عفمات كا إني قبيلي وحكي قاطته إما أن إدكستو أو هلا إني ريم أنا قلة كا قب قاطنا أنسود ويننا intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa warbixintan kooban oo aan ku eegaynay horumarada aasaasiga ee ay ku talaabsatay degmada Ufayn ee gobolka Bari waxa qorshe u yahay soo gudbinta warbixin kale oo aan ku qaada dhigayno caqabadaha haysta degmadan soo jeedinta warbixintan waa anigu ah Cabdirsaaq Cabdulla Faamus warbaahinta Daljir Soomaaliya ku soo dhow macmiil nafshada cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyay dib habeynad ballaaran haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama u gala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam ugu horeyn soo fur applicationka Waafi kadib si aad u la baxdid lacag kugu jirta akoonkaaga bangiga dooro load from kadibna gali xadiga lacagta aad la baxaysid lambar sirreedka akoonkaaga iyo faahfaahinta sidoo kale hadii aad doonaysid inaad ku shubato lacag akoonkaaga bangiga dooro withdraw kadibna gali lacagta aad dhiganaysid faahfaahinta iyo nambar sirreedka akoonkaaga kadibna dooro confirm si aad u dhigtid lacagta akoonkaaga sidoo kale waxa lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama account oo ah account-kaaga Salaam Bank account to account adigoo gujinaya send kadibna dooro kaaftoon taaba add beneficiary si aad u soo gelisid nambarka account-ka aad lacagta u direysid kadibna dooro magaca account-ka aad lacagta u direysid kadibna gali nambar sirreedka akoonkaaga lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta ugu dambeyna taaba confirm si aad lacagta u dirtid waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobile-kaaga